taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Cabdicasiis Ismaaciil ayaa kormeer la xiriiray indhayndhayn iyo kuurgelidda xaaladda nabadgelyada ee degaamada Kulmiye iyo Jiidaliyo waqooyiga bari kaga aadan magaalada Ceergaabo ku soo maray maanta. Intii uu taliyuhu kormeerkan ku marayay deegaamadaasi waxa uu warbixino kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta deegaamadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: wax dowlada oo ay aragtayba haba yaraatee ma jirto, mar uu taraashid lagu maro iyo hawlo yaryar mooyaane waxqabadkeena wuxuu ku ahaa qaliil qaliil buu ku ahaa. Sidaa darteed dadkii waxaa ka lumay, markaa xisaabtii waa ka lumay. Gabagabadiina taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdicasiis Sheikh Ismaaciil ayaa halkaasi kala hadlay dadka deegaamada Kulmiye iyo Jiidali oo ka tirsan degmada Ceergaabo. Looma baahna in dowladda ay tiraahdo waddadan ka durka. Idinku garaadkeedu ku garateen wadda samaysta, garaadkeedu ku garateen magaalo dhista, garaadkeedu ku garateen isu kaalay oo suuq samaysta. Waxaa ku garan doontaan haddii baraal ka dhigo waddadu inay ballaarato, rugbilisna haddii baraal ka dhigo waan idin samayn doonaa. Oo qorshayga way ku jirtaa dhowr meelood aan soo maray anigu in intaba laga sameeyo rugbilis. Kormeerkan ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeerro kala duwan uu taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdicasiis Sheikh Ismaaciil ku mareeyay maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.